halkan waxa ay hooy u tahay in ka badan 25 qoys oo kamid ah qaxootiga ka yimid jasiiradda Zanzibar ee Muqdisho ku nool. Qaarkood qaxootigan waxay guursadeen haween Soomaali ah kuwaas oo nolol iyo dhaqan wanaagsan ay ku wada joogaan sanado badan. Laakiin hadda caqabado ayaa soo wajahay qaxootigan ajaanibta ee ku sugan Muqdisho. Ma haystaan kaarka aqoonsiga qaxootiga ee dawladda, saameyn ayuu ku yeeshay kororka howlgallada ciidamada amaanku ay ka sameeyaan Muqdisho. Waana halka ay kaga timaado dhibaatooyinka ugu badan ee haysta xilligan, sida uu sheegayo mas'uud oo ka mid ah qaxootigan ahna aabaha 4 caruur ah oo ay u dhashay gabar Soomaali ah isla markaana ay dhowr jeer qabteen ciidamada amaanka. Ala kule hali ana inta sagale toban sana wajoga. Ala kule hali waarba ID kohoti wae. Sababu magalada wa soona ID laani maakul maha. Hata niga mesh jit kaktu olbwa somara askari kale. Ali inti kemate. Niga Zanzibar wae kohoti wae sagale toban sana inta wajoga. Niga maaka makani soo inta so fariso. Ana lefti wakti deri ana jitka iskosko ulwadhaki. Waifadi wakti dere ana alap wa kadhana alap kohoti wale hele dat sahib ka isi reshen kado wakti wa kena gurga bajaji skadiji alap kuli skadi gidulka wadiga dulka kibada adiga inta imao wali digi meshi sede samal waisode masjid kan ay ka dhaxdhisteen xiradan ay ku nool yihiin ayay ku cibaadeystaan waxay ku qasban yihiin inay ku lugeeyaan jid cadayaasha iyagoo ka taxadiraya in ay la kulmaan howlgal socda ama goob oo dhib ka dhacay kadibna la xiro qaarkood maba ka baxaan xiradan iyagoo xaasas Soomaali iyo caruurna ay biil ka sugayaan kadib dhowr mar ay laamaha amaanku xireen aqoonsi la'aan darteed waabsana sidee mar aad ii qabtay aqoonsi ku weydiina aniga aqoonsi Soomaali aqoonsi ku wahaa kiwa tusaa ku dhaqan aqoonsi maaha anaga inta aad jooga meel uun baahin kale sabke inta aad ii soo baaho meesha banaanka laami dukaan inta dhowa bas markaa maala qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee guursaday dadka ka soo jeeda qaxootigan Zanzibarka ayaa dawladda Soomaaliya ku codsaday in kaarka aqoonsiga la siiyo qaxootigan oo si wanaagsan u dhaqan fahmay Soomaalida walaalayn Soomaalida ka qosnayna iyo hay'adda oo ah dadka qaybisa aqoonsiga oo si nadiif ah u sameeyay oo dheer ninkan owladdiisa waxay cunaan uraasi qar shaqmo oo aad qara walaal madalada qso qara oo aan toodo mabixi qara aqoonsi keen oo muujiyeena aqoonsi meesto maxaa sameeyay ninkii qaraab ku dooro oo intii la xiro waxa xiriir uu dhaw maxaa sameeyay oo xabsi la geeyay aan gabar Soomaaliyeed ay caruurtaana u jeedina aniga dhalanay soo raay dhalay ilaaha calfi ugu daray maadaama ilaaha calfi ugu daray ninkayga maxay doonin haysan hadda aqoonsi Soomaali aqoonsi qaxooti qaxooti waa aqoonsi nimi heen 19 sano wadanka Soomaali oo jooga dagaaladii la halan wadanka Soomaali oo jooga qaarkood qaxootigan Zanzibarka waxay Soomaaliya ku nool yihiin in ka badan 20 sano dawladdii dalka soo marayna kama aysan helin wax aqoonsi ah laakiin waxay ku shaqeysan jireen gudaha magaalada hadda waxay u baahan yihiin kaarka aqoonsiga qaxootiga si ay magaalada ugu shaqeystaan maadaama ciidamada amaanku ay sare u qaadeen howlgallada amaanka maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho